hoganka ururka qareenada Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyay howlo shaqo ugu maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen kulamo ay la soo qaateen dhigooda ururka qareenada ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaas Itoobiya. Gudoomiyaha ururka qareenada Soomaaliland Xasan Cabdilaahi Cawaale iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Mukhtaar Daahir Jibriil ayaa ka warbixiyay kulamadaas iyo safar koogan ujeeddada uu daaranaa. Lagu soo dhameeyay safarkii aan ku tagnay dowlad deegaanka Soomaalida xarunta jigjiga oo maanta aan kusoo noqonay. Mar saddexaadna waxaan mahadcelinayaa xildhibaan Cabdifataax iyo bahda saxaafadda sida wanaagsan ee nagu soo dhaweyseen, Cabdi Naasir iyo bahda saxaafadda si fiican soo dhaweyseen. Sidaa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka gobolku ee iga horreeyey, waxaan maanta kasoo noqonay safar kooban oo aan ku tagnay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida xaruntooda jigjiga. Safarkaas oo ka dhashay martiqaad ay la fidiyeen ururka qareenada ee dowlad deegaanka Soomaalida, safarkaas wuxuu qaatay saddex casho. Run ahaantiina waxaanu saddex casho kulamo badan la yeelanay hoggaanka ururka qareenada ee dowlad deegaanka Soomaalida, xubnaha ururka qareenada dowlad deegaanka Soomaalida, guddoonnada iyo hoggaanka bahda cadaaladda ee guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha maxkamadda gobolka oo ah maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo gudoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo saraakiil badan oo kale oo ka tirsan bahda cadaaladda iyo sharciga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii safarkaygaasi aad iyo aad buu muhiim u ahaa. Waxyaabaha muhiimka aan ka wada hadalay waxaa ka mid ahaa in bahda cadaaladda iyo bahda sharciga iyo qareenada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay adkeeyaan ama ay horumariyaan xiriirka ka dhexeeya labadaas urur iyo guud ahaan cadaaladda Soomaaliland iyo dowlad deegaankaba. Runtii muhiim bay noo ahayd. Waxaan ka wada hadalay in dadka reer Soomaaliland iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida runtii xiriir badan oo ganacsi leh, xiriir badan oo walaaltinimo leh, xiriir badan oo kale muhiim leh mar xaggan jooga Soomaaliland, mar Itoobiya xagga dowlad deegaanka jooga, in dadkeenu ay marka ay joogaan xaggaana heli karaan adeegyo sharci si sahlan heli karaan, marka xaggeena yimaadaan ay adeegyo sharci sahlan heli karaan oo ka caawino urur ahaan, iyaguna dadkeena ay ka caawiyaan marka xaggaa joogaan. Inaanu si sahlan dadkeena ay adeeg sahlan ugu helaan markay joogaan dowlad deegaanka Soomaalida, marka ay joogaan dadka dowlad deegaanka Soomaaliland, iyaguna dhowdaa xil fiican la yeeshaan ururka qareenada Soomaaliland. Taasina waxay keenaysaa inay sahasho in dadka reer Soomaaliland iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalidu markuu joogo dhinaca kale uu si sahlan oo fudud u heli karo adeeg sharci oo maxaa ku lahaadaa uga baahdo haddii qof la xilo, haddii qof u baahdo maxaytay in dacwad lagaga furo dhinaca kale, haddii ay maxaytay arrimo sharci kale u baahdaan, dadkeennu waa muhiim bay u tahay inay adeeg sharci ka helaan oo aan u samayn karno anagoo Soomaaliland joogna halkaa adeeg sharci uga fidin karno berri ka maalin. Runtii taasina aad iyo aad muhiim bay u tahay. Waa la mid ka mid ah qadiyadaha ururku u taagan yahay inuu mar walba dadka reer Soomaaliland degan iyo dadka reer Soomaalilandba ay helaan adeeg sharci oo hufan meel kasta joogaan. Waa la arrin aan mustaqbalka horumarinayno oo isla mustaqbalka ku fidinayno insha Allah guud ahaan ururada qareenada garyaqaanada ee geeska Afrika. Hadii ilaahay ka bilaabayno ururka qareenada Soomaaliland oo ka soo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo safar shaqo ku joogay maalmahan ugu maqnaa ururka qareenada Soomaaliland, waayo aragnimada iyo dadaalka ay ku jiraan ay ku gaalaabixinayaan dowladaha jaarka ah qaabka u shaqeynayaan, runtii waxa weeye waa guul weyn. Qaabka oo wax badan laga dheehan karo qaabka u shaqeeyaan ururada qareenada kale, waanu ku hambalyeynaynaa dadaalka faraha badan la muujinayaan. Waxaan leenahay soo dhowaada shaqo fiican baad soo qabateen oo dadkiina iyo dalkiina waad ku anfici doontaan. Asalaamu calaykum warax nay kulan aan Itoobiya la dhigayaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jeedka safarkaygu wuxuu ahaa kolley abuurtaanka xiriirdha cusub oon la sameynay hay-adaha sharciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa ugu horeeyaan martiqaadka aanu ka helnay ururka qareenada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu kulanno kala duwan ujeedooyinkooda iyo inuu
وجنت حرير كاس سومالان يو دول ديان صوبلي توبيان ليرنا حفيسيدا محكمة جود محكمة تري دول ديان كا جول كفافن حلال انت يو بحر شرية قانضة جول كاسي سيدو كلا وحن بوقنا جوبيه حفيسيدا حلق دول دي وري عبد محمد عمر ولو بدل ما تحفي تاريخ عصبة بدن عن كل كسوه هاللي يقول حريدة عصب أو قدومي هو اللي كبر بحين دونه كل كل أنت صدارنا كل كبر بحين دير هذا كل واحد ولا عاد دون حفيز كذي محا كل بي استعمال صمت هل سيادو هشيد إنترنت حواريس وسرايو محمل موقتها هنا تكو قوليسان كارتو أبال مرنو أي كميديهين قري دول يهد يدك لأوقالي سيدا موبايلو ماي فاي جيل عري دهب لعاق يو انترنت بلاشا حتى بس يادوغا من نغوتو طبانك كون اي قوليستي استعمال أديقيا دا شركة دا سومتا سيدا كوهادال انترنت يو اي دهب كغشوبة اي دهب حديق هل إبرهال أفرقيس مسيب ونكسن قون مال إسلام إي فتوى مقبتا ويديمو ديني مدونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشر ديني وأف صوماليا إسلام إي فتوى وحاد كيليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام ونادر هل شن إبر